warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa la soo galiyay hadal dood weyn ka dhaxabuuray guud ahaanba bulshada, kaasi oo la sheegay inuu ka soo yeedhay Professor Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliland saameynta ku leh. Professor Cabdiraxmaan Cadami oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa beeniyay inuu hadalkaasi ka soo yeedhay wareysi laga qabtay muddooyinka laga joogo week. arrintaa waxaan ka hadlayay anbaan difaacay, anbaan beeneynay dacaayado fara badan oo aan meesha leekayn oo been ah oo sumcadil ah oo iftiinka ka baxaya Soomaaliland in la bakhtiiyo ah ayaan bulshada u sheegayay inaan waxba ka jirin. Wareysiga sidaa adiguba imanka ii weydiisay amba adii sheegtay amba dee baraha bulshada ku faaftay waxaa lagu yidhi Cadami wuxuu yidhi oldoon ha la dilo ama wuxuu mutaystay dil, sidaasaa lagu qoray baraha bulshada. Bulshada reer Soomaaliland inta aan isyeeliye lahayn amba ujeedooyinka aan lahayn inay ku soo gabanahayn waxaan u sheegayaa ereyga inaanan odhan erey iga iman karana inaanu ahayn. Bulshada intii akhriday amba dhegaysatay amba daawatay waraysigayga ka heli maayaan wax dhibaato oo ku jira. Dadka wadwada ee sidaa xun u fasilaya waa laba qolo, mid aan dhegaysanba oo waa la lahaa arrinkiisu yahay, oon dhegaysanba waraysigayga, iyo mid aan uba baahnayn inuu dhegaysto oo isagu inuu wax si kale u wadwado oo dhibaato ku sameeyo oo ku xagxagto dadka iyo anigaba weey, labadaa qolba waxaan si aad uga xumahay. Dadkaa ka jawaabayay ee ii jawaabayay baraha bulshada ku jiray ma dadka caadiga ah, midda dadka mudakarka ah ee waayeelka ah ee mas-uuliyiinta ah, dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inaan in badan amba waxba dhegaysan amba waxba akhriyin amba internet baanay lahayn, dabeetana arrinkoodu yahay uun waa la lahaa saasuu yidhi. Laakiin kuwan ka xumay waxa weeye dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, qaarkood mas-uuliyiinta yihiin ee ii jawaabayay iyagoon dhegaysan warbaahintii, iyagoon dhegaysan codkaygii, iyagoo dhegaysan waxaan idhi. Waayo marku qof mas-uulihi ka jawaabayo xaajo amba arrin, horta waa inuu xoogaal u ahaada ayuu dhegaystaa, markaasay jawaabtiisu habboonaanaysaa. Waxaa uu dhegaystay amba saxa ka soo baxo amba qalada ka soo baxo, markaasuu qofkii mas-uulka ahaa jawaabi karaa. Laakiin qof mas-uul ah oo sidii dadkii caadiga ahaa isaguna waa la yidhi oo ka jawaabaya dabeed, waa ninka mas-uulka iyo qofka mudakarka iyo qofka aqoon-yahanka jawaab bixinaya, waa jawaab qiimo ugu fadhida bulshada oo la dhegaysanayo. Marka waxaa habboon in horta waxaan ka jawaabayo si fiican u dhegaysto, si fiican u daawado, fahmo, dabeetana markaa jawaabtu isagu markaa ka maarmi waayo aw bixiyo. Geesta kale, Professor Cabdiraxmaan Cadami ayaa shacabka Soomaaliland ee warkaasi gaadhay ka raali geliyay
isagoo oo sheegay mid propaganda oo faafiyay telefishinka qaranka Soomaaliland. Waxa kale oo doonaya inaan tilmaamo eriga aynu ka sheekeynayno ee baraha bulshada qabsaday ana laygu shaambadeeyay mistayga waxa sameeyay inaan wariye ah oo telefishinka qaranka Soomaaliland ka shaqeeya. isagaana ku qoro title uga dhigay waxaan ku dheeraan maayo waxna ka sheegi maayo telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta laakiin waxaan farayaa oo keliya oran lahaa haddii qof shaqaalihiina qaldamo waajibku waa inay saxdaan qof wal oo hadalkaasi dhibay ama ka xumaaday mar waa ka raaligelinaya marna si aynu isku saxno adiga kaasow iyo aniguba codkaygii tinu daawo dhegaysane marka dhegaysato wixii ka soo baxa aynu ka sheekaysano aad baad u mahadsan tahay maadaama aad ku tilmaantay hadalkii mid been abuur adiga lagaa daahiyay oo aad sheegtay in warkaasi uu fidiyey telefishinka qaranka wariye ka tirsan ma kala xidhiidhay wasaaraddii iyo ciddii shaqada ku lahayd warkan baa haysay waxaan kala xidhiidhay habeenkii u horreysay baa agaasimaha telefishinka qaranka telefoon baan kula xidhiidhay waxaana warkaasaa ka baxay oo abaahiseen oo caalamka ku baahiseen warkaana maan odhan kilibkiina waa haysataan dhegaysta marka runtii wuu dhegaystay laakiin raalli ahow iyo waanu ka saari doonaa wax ka badan iskumaanaa dhaaf